waxaan ku tusaa shirkadaha kale oo waaweyn oo ayaga ka waaweyn hadda wacdo one second waa laga qabanaa laakiin ayaga ma ka qabanayaan waa kana lambarkooda waa 5 ebir ebir waa kana harunta tabakaay madow aanan ka tirsanayn waa kana harunta tabakaay madow waa caaya ma qabanayaan ma qabanayaan biyo la'aana nafta noo keentay ebel waxa iska ahayd marmaray go'eysa dartaan saaca kasta u baxday haddii tan saacadan dhaqoon oo xaamila dhaqoon ilmeeg waa kuma wada qabeenin aragoosaan lacagna laga qaataa mar ala marka shirkad tagan dhahaar shirkad tagnana waxaan dhahay idinka isticmaashaan lacag zaaideen naga qaataan anaga isticmaalno ilaana la ogyahay cabasho weynaan qabnaa xagga biyo la'aanta oo kale ilaahay kuma samdarnaade bil walba lacagta way keenaan waxay dhahaan intaasay ni keente warqadana nooma keenaan rasaalana nooma soo diraan dadkii heshay kula ayaga heshiyeena anaga waxaa jecelnaan lahayn biyaheena se fasiixayna u cabna halkani aan taaganahay waa xaafadda macalin nuur ee degmada dharkeenlay ee gobolka banaadir xaafadani muddo toddobaadyo ka badan waxaa ka jira biyo yari soo wajahday dadka degan xaafadan macalin nuur ee degmada dharkeenlay ee gobolka banaadir xaafadan oo aan ku soo booqanay dadka deegaanka oo ka cabanaya biyo la'aan xilliyada qaar soo wajahda ayaa sheegay xitaa xilliyada salaada inaysan helin biyo ay ku weeso qaataan ama ay isticmaalaan ama ay cabaan tubooyinka sidaa uga jeedaa muuqaalkaba waxay u socdaan si aayar ah xilliyada qaarna maba la helaba mana jirto wax biyo ah oo xaafadan si toos ah ay u hesho degmooyinka gobolka banaadir qaybo badan oo ka mid ah ayaa biyo yari soo wajahday iyagoo maamulka gobolka banaadir iyo madaxda dowladdaba ay baaq u direen dadka deegaanka dadka deegaanka ayaa inoo sheegay in midowga shirkadahani ay go'aansadeen in kaliya lacagaha bisha laga qaado oo aysan helin adeeg bulsho oo ku filan waa kuwa qaar ka mid a dadka degan xaafadda macalin nuur oo la hadlay warbaahinta risaala xaafadda macalin nuuraa degannahay dhibaatadaan ku qabnana waxay tahay biyo la'aanaa nafta noo keentay ebel waxay iska ahayd marmaray go'eysa dartaan saaca kasta u baxday hadday tan saacadan dhaqoon oo xaamila dhaqoon ilmeeg waa kuwa ma u wada qabeenin aragoosaan lacagnoona laga qaataa mar ala markaa shirkad tagan dhahaara shirkad tagnana waxaan dhahay idinka isticmaasheen lacag zaa'ideen naga qaataan anaga isticmaalno ilaahna la ogyahay wixii jirna ilaahay waa anaga ma sheegi karno biyahan waa ku rafaadna waa ku dhibtoona waa ku silacna biyahan saahana laga dhaamo warqadna ma dhaqan warqad la'aana noo keenaan lacagta dhiiban dhahano ilaahayna la ogyahay ceel kalama naqaan meel kalama naqaan weji kalama naqaan iska dhiibna anagana haddii lacagta dhiib waayo oo tabarteeda noqowayso oo anagana dani daruufa ay hayso asxaabla ciyaal ahay tubad in laga jaraayo maragii markhaatiya leedahay saan waa ku rafaadna waa ku xakaarna saacag ilmeeda waxaa caano ugu qasiyay waxaa ugu qabay waa aan waayey hadda dhowe biyaha imaado ilaahay la ogyahay bil ah bisha haddan cisho waa 15 biyo ma helnabo marmarna 20 bir walaa oo goosgoos ah aan helano ilaahay la ogyahay marmarna viisab u socotaa waa toosan tahay ceelka daabacadan waxay ku dhahayn shaqa hoola laga haayaa wax laga hayna ma aragno maan laakiin hoole maal ku jiraa waa macaan waa karkarna haddaa naga bedelaysin maxaa la dhahaa shirkada waxaa baaq u diraa inay naga bedelaan tubooyinkan oo nafta noo keenaan oo tubo fiicana noo waxeeyaan lacaga deer naga qaadan wixi erta hanoqoto diyaar aanla hanaga bedelaano warqadna hana la siiyo warqad la'aana ma rabna anaga ma helna badanaa maba helna ilaahina ogyahay wallaahi saaka darta ceed diriska fuusta qabaan ka soo qaata ilmahan guri uu korsaday xilligaan dhaqo aan u fadhiistay ana xaamila ah marka dhibaan ku qabnaa hana laga bedelo maamulka gobol kuli hayana umul ah hadda oo dhalo tii amri ilaahay kala keen waxaa masquulku gala male waxaa cunugub ku xasiista malahan marka waa ku dhibtoona ku xakaara hanalaga bedelo maamulka gobolka banaadir hanaga bedelaano degmada macal nuur wada jir maal dhaa dharkiile aan degannahay dagoodyaha macal nuur aan degannahay hanalaga bedelo eriyadan oo dhan oo sarta dagoodyaha hoosteeda oo dhan soonahan oo dhan waxa waaye biyo la'aan ayaa ka jirta biyaha marna way yimaadaan marna badanaana way maqan yihiin marka ilmo yar yaraa joogo dad haween baa joogo dad waayeelle ayaa joogo lambarka haddaa wacda kaa qaban maayaan dhibaatada taagan waxay tahay dadka muslimiinta ah in loo midoobo oo la dhibaateeyo sharciga diinta islaamka ma qabto sharciga diinta islaamka haddii muslimiinta ay dad midoobayaan ay u midoobayaan in ay wax soo kordhiyaanoo dadka shacabka wax ku soo kordhiyaanoo baahi shacabka ay qabeen ay ka qaadaan arrin fiican waay laakiin haddii shacabka dhib aan haynin loo keeno
oo ceelasha ebelka hore waxay ahaayeen nin biceel ayuu mataqan xaafad biceel baa ku yaalay xaafad biceel baa mataqan biyo laga siin jiray baahidana way daboolneyd markaas oo baahi ma aysan jirin markii nimankan ay midoobeen waxaa timid meeshii hadday midoobeen waxay fiicnaa lahayd midnimadaas inay ummadda uga faa'iideeyaan oo midnimadaas ay mataqaanaa ay ummadda wax ku soo kordhiyaan laakiin midnimadii hadday dhaqaale keliya ay u midoobeen ummadda inay cuno qabateeyaan keliya ay u midoobeen ummadda inay dhibaan keliya ay u midoobeen dhibkeeday leedahay biyihii shalay naga maqnaa xala ayay noo yimaadeen ilaa iyo habeen hore naga maqnaa xal ay yimaadeen bishii wallaahi badanaa way maqnaadaan badanaa ani hadda ma xisaabin laakiin alla ka cabsiya loo baahan yahay moogtahay laakiin badanaa way maqan yihiin waxaan ku soo talagalaa aniga markaan shaqada ka soo tago meesha aniga aan ka shaqeeyo inay mataqana ka soo weyse qaato oo aan mataqana haddii duur uu mataqana waqtigaas uu xagga igu galana aan duur xag ku soo dukado haddii duur uusan igu gelin inaan hore usoo weyse qaato xaafadda si aan u imaado oo biyo la'aan aysan igu dhicin saajidii xaafadda biyo la'aan biyo laga la'san yahay waxaa caddeyn ah nimankaas inay niman kibreen oo dad aan ixtiraamaynin oo xushmaynaynin oo aan dhegaysanaynin inay yihiin daliilkeedaan ku tusaa maanta lamarkaan waa 500 ayagaa iska leh hadda haddaan waco iga qaban maayaan waxaan ku tusaa shirkadaha kaleeto oo waaweyn oo ayaga ka waaweyn haddaa wacdo 1 second waa lagaa qabanaa laakiin ayaga makaa qabanayaan waa kana lambarkooda waa 500 waa kana xarunta tabakaay madow anaga ka tirsanaa waa kana xarunta tabakaay madow waa wacaya ma qabanayaan ma qabanayaan dhibaato badan aad ka jirta xaafada waa kana dadkan annaga ma noo baahno xoogay nagu haystaan ma noo baahno way midoobeen dadkaa masaakiinta ay u midoobeen aniga waxaan u hadlayaa dadka masaakiinta u hadlayaa nafsadayda keliya ma aha xaafaddan waxaa lahaa macal nuur degmada dharkeyn ay qaabilsantahay khaasatan sarta dagoodiyaha cabasho weynaan qabnaa xagga biyo la'aantoo kale ilaahay kuma samdarnaadee bil walba lacagta way keenaan waxay dhahaan intaasaynii keentay warqadana nooma keenaan rasaalana nooma soo diraan dadkii heshay kula ayaga heshiyeena annaga waxaa jeclaan lahayn biyaheena se fasiixa inaan u cabno maadaama aysan lacagta nagu baaqanaynin bil walba wallaahi saa u wada deganna xaaradda biyla'aana ka jirto marka qaarkii salaada way kaa tagee biyla'aan aljigeeda shalay sidoo kale dhibicir biyaa nooma soo dhicin dib xataa kama shidan karno hadduu roob imaado haddii biyo la'aan ay jirto wax kaloo maanta aa cawaneen kalaman jirto dowladda waxaa ka cabsanaynaa inay dadka heshiiyeen nagala hadlaanoo biyeen si fasiixa u cabno cabdixasan axmed risaale tv magaalada muqdisho